السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوري وهذا خيارتك وحنا شالك الصومالي نتوي كلا صرو وحنا نوصل الكوري سكلم على كومبيتيس سكوريتي بلاس ما دو حنا يقدر ناتشابتر كي افراد كويشنز كي سينانو دي اي نوتوبيس الى دي اوتش لسان او ارديجي وحنا كحنا تنفهم كي سيو مر والله انت سان اسكو ضيا ان ارديجا وايو واحد بدن او لا قيبو secondary baa lagu soo qaybi oo primary baa lagu soo qaybi oo iidaad baa lagu soo qaybi oo jaamacada lagu dhex qaybi hadana wax laga xasuusan ma jiro marka badan ay faham guud inaad sheeg walba ka haysatiyo sheega dil guudiyo weena af Soomaali ku sheegi kareysa isku rarkiba kareysa maal qof mi kima duwana adigu sheegin kartaa laakiin dad ad language kala ka soo qaadidood wixii aad xifdidi faa'iido badan aanu ma si haysto marka qof aragti weeyaan faan kaano li aad u si jacle okay bal tuwan kii su'aalo ay aad iyo aad u jilisan balan eegno su'aasha kowaad waa maxay IDS defense ku muxuu yahay marka tuwan su'aalo aad u jilisa weeyaanay dhamaatoon kaagooda baxaya IDS defense ku muxuu yahay adeegi insha Allah ka jawaab doona IBS defense ku muxuu yahay waa maxay intrusion detection ereyga loo yaqaan intrusion detection erey bixinta maxaa loo yaqaan en marka sida tahay en waaran akaasa wax ku arkay wax weyn laba erey bixin baan leeliska dhaxdiisa ku dhaxbarna laba erey bixin ay leeliska dhaxdiisa ku dhaxbarna laba erey bixin maxay keen wax loo yaqaan host IDS iyo network based IDS wax weyn qalabki loo yaqaan IDS ka intrusion detection system ka laba nooc baa loo helaa isaga laba nooc ayaa loo helaa waxa loo helaa nooc loogu talagalay inuu computer kaliya weelaaliyo nooca waxa loo yaqaan host based IDS qalabka loo yaqaan IDS kalkay noo yaalay he waxa loogu tala galay inuu ilaaliyo maxay een host kaliya ama computer kaliya marka badanaa haduu computer kaliya ilaalinayo IDS kaagu like defense ahaan looma helo software ahaan oo kala loo hela meel socota laakiin ka loo yaqaan network based IDS nidis loo soo gaabiyo isaga waxa loogu tala galay IDS ka inuu ilaaliyo network dhameystiran sidaa darteed like defense ayaa loo hela marka farqiga u dhaxeeya IDS ka waxa jira hidiska iyo nidiska ay waxa leenahay ka loo yaqaan hidiska waxa loo helaa waa IDS nooc kamid oo loo helo like system ama software aan oo computerada lagu shubo iyo network based IDS ka oo nidiska loo yaqaanana sagana waxa loo helaa like device la taaban karo iyo hardware kaas oo network dhan dhameystira marka kan baa qaalisan kan baa halka lacag badan kan baa ka awood badan kan ma dawal computer ilaalay lacagtiisa way yartahay qaalimaha fiina wad ku heli kareys su'aasha kale waxa loo yaqaan log files ka maxay tahay su'aasha waxa loo yaqaan log files ka maxay yihiin su'aasha sidee waa maxay farqiga u dhaxeeya GUI GUI loo yaqaan graphic user interface iyo CLI maxay kala yihiin programyada laba loo qabiya waxay qaar waajaha la isticmaalaya leh iyo qaar leh command line la qoro commands kuwa la qoro GUI ah waa kuwa daaqadaha system programyada la isticmaala daaqada sida ee dhammaan barnaamijyada computer-ka ku jira waxa uu badan yahay GUI laakiin qaar waxa jira loo yaqaan CLI sida CMD oo kale la socota marka hadaan farqi guud yar ka bixiyo aan dulmaro GUI programs ku xakamida imka calculator-ka hadaan soo kaciyo fiirso calculator-ka hadaan imka bismillaah calculator-ku waa maxaa waa GUI waa program GUI maxaan ku cadeyn waxa leeyahay saan isticmaalo meelaha ku dhulfana waxa leeyahay L saasoo taas isticmaalaya soo aad gartay ma laakiin barnaamijka loo yaqaan CMD ga isaga ma la waxaase ilo kaliya waxa uu leeyahay waxan loo yaqaan ina awaamir qoromaan ay mar awood leeyahay marka CMD ga waxa leeyahay waa CLI program computer calculator ka wixii kala hal ma isagana waxa leeyahay maxay waa GUI graphic user interface program weeyaa aanu si wadno su'aasha sagaalad ay waxay ku leedahay waa maxay waxa laga wada analyzers waan ka waran barnaamijka loo yaqaan analyzers faan guud ka bixin su'aasha ugu dambeysa waxaad ka fahantay chapter-kan isku soo wada celceli oo saddex shay aad ka fahantay chapter-kan bal bal tilmaam waa afkaaga hooyo ku sheeg intaasan ku soo koobayna video-ga soo chapter-ka soo socda chapter-ki shanaad oo noqon doona chapter-ki ugu dambeeyay part 1 ee course-kan committee of security part 1 intaan ku kulmi doono xukumi tagdan salaam alaykum wa rahmatullahi